taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya sareeyo guuto odawa Yuusuf Raage oo la hadlayay ciidamada deegaanka isla markaana garab siinaya ciidanka xooga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaabka ku sugan gobolka Hiiraan ayaa dhiirigelin u sameeyay ciidamada deegaanka ah ee garab taagan ciidanka xooga dalka Soomaaliya taliyaha oo la hadlayay ciidankani ayaa waxa uu sheegay in ay garab siinayaan shacabka la dagaalamaya Al-Shabaab ee doonaya in deegaanadooda laga xoreeyo. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya sareeyo guuto odawa Yuusuf Raage ayaa maamulka gobolka Hiiraan xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan ee ku jira baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka gobolka Hiiraan waxa uu kaga mahadceliyay garab istaagga ay u muujinayaan ciidanka xooga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan. waxaan aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa garashada iyo halganka aad garateen inaad garab istaagtaan ciidamadii qaranka, inaad garab istaagtaan xaqa, aad diidaan gumaadka iyo dhibaatooyinka ay wadaan nimanka sharwadayaasha ee halkan ka kacay. waxaan idinkaga mahadcelinayaa iyadoo daruufo kala duwan runtii ay deegaanka ka jiraan oo biyo la'aanta ugu horeyso inaanay hakad idin gelin oo aad go'aansataan hooyooyinka Soomaaliyeed, aabayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee deegaanadan ku sugan ee naftooda iyo maalkooda ay banaysteen nimanka argagixisada ah inaad garataan in aanay fahmayn hadal aan xabadda qoriga ku jirta aan ahayn. aad iyo aadan runtii taas idinkaga mahadcelinaynaa. daruufaha jira ee biyuhu ugu horeeyaan dabcan xildhibaanka ka hadlay, dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka Soomaaliyeed dabcan qorshe ayaa uga yaala iyo gobolkaba state-ka, madaxda state-ka. waxaan rajaynaynaa idinka Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan in la dabooli doono arrinta ayada. waxaa noo soo haray nimanka argagixisada ah oo weli raadkoodu sii muuqdo. waxaana horyaal waxay yihiin laba arrimood deegaanadii aan ka saarnay inaysan dib ugu soo laaban, waa marka ugu horeysa oo fursadaas aanan kaana siin. deegaanadan haddaan mushkiladoodii iyo problemkoodii dhibaatooyinkoodii aan ka dulqaadnana weli waxay dul saaran yihiin hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo shalay wixii ay deegaanadan ka samaynayeen ay hadda ka samaynayaan. waxaa laga yaabaa qolooyinka ay dul saaran yihiin sida aadanku shalay markii horeba aadan ugu dhiiran ayaguna inaysan weli ku dhiiran, inaan gaarno waayo marka si ay ugu dhiiradaan isaga dulqaadaan. waxaan rabnaa marka shalay niyaddii iyo muraalkii iyo Soomaalinimadii aad ku garab istaagteen ciidamada qaranka ee aad hubkiina u soo qaadateen ee qof walba uu uga soo dhaqaaqa meeshii uu joogay, taas ilaa aan xaqiijinayno nimankan inaan dhammaan deegaanada Soomaaliyeed aan ka saarno marnaba inaanu kaan dib uga noqon. hore inaan ugu sii soconaa la rabaa, inaan sii xoojinaa la rabaa, waxaa la rabaa fursad ay dib ugu soo jeestaan inaanu kaan siin idanka Ilaahay. kuwa weli dhuumaalaysan oo laga yaabo inay meelaha ku dhunsan yihiin oo jahay ka baxaan ay laayihiinna waxaa la rabaa inaan laga daalina la raadiyo ilaa la helayo. taa markaa intaa uga gudbo, ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay sida adunku aad u garab istaagteen oo asigana idin garab istaago. wuxuu diyaar u yahay wax walba ee gacantiisa ku jira inuu idinla garab istaago. waxaan idinka ballan qaadaynaa hadday noqon lahayd saanida aad ku dirir lahaydeen oo risaasta ugu horeyso, iyo hadday noqon lahayd caafimaadkiina qofka wax gaaraan askariga ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed meesha uu maro inaad martaan. taas ayaan ku dadaali doonaa. wixii hadda wax gaareenna waa ogtihiin, ciidamadu mas-uuliyaddaas way qaateen. hadda wixii ka dambeeya, wixii wax naga gaaraana waa qaadanayna, sababtoo ah waa waajib muqadis oo na saara. kaliya ma ahan inaad dagaalamaysaan inay ku tahay dad muwaadiniina Soomaaliyeed, mas-uuliyadda dadka aanu qaadnana kow ka ahaatihi. sidaas awgeed marka taas Ilaahay idankiis maha ka doonto. xildhibaanku sida uu sheegay waxay tahay intaan laga daahin inaan ka daba tagno. aad iyo aad u mahadsan tihiin. waxaan ku soo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda Gaashaandhig oo kelmadaha ku habboon idin dhihi doona. Ilaahay idankiis waa isgarab taagannahay, waxaana xaqiijin doonaa idanka Ilaahay gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed inay xurriyad ku noolaadaan oo ay ka baxaan gacanta nimanka sharwadayaasha. inta ay nimankaasu dul saaran yihiin dadka Soomaaliyeedna ma jiro hal qof oo muwaadin oo Soomaali oo xurriyad sheegi kara.
مجرى هل غف أو وح أو ليه هاي ذي كر أنا قاعد أتكلم صوب توه هدي بس عدى أي ربان يكوي مادين أنت أي ربان أي كا قاعدنا عيان سيدا دكتور شجع كرتا ما شجع كرتا مايا وأنا وادل إنه يكوي مادو كده هي جروك كبح أنا جيفنا يا دقني مديس أري هداد ليه ده هاي جيل هداد ليه ده هاي دكان هداد ليه ده هاي جاري هداد ليه ده هاي ساعدة أو أهل يا أود أو آدم فهمين شرطيسة أيوة يكوي ما دو كعادنا تاس إنتي سنقول سمين مركا فرنا نسوا عرقنا تاس إنتي سنقول سمين مركا مرحنا بوائنا نكان هو أقلان حد واسك دول قادنا دت كصومالي هذا كله مشكلة ده هكو هاي أنا وائنا كدول قادنا وأنا عند بركة تاس نقول حرنا ده سيد الله شاهدنا إلهي إذا كيس طبعا وحد كم من نقدان تام فرصته هنا سامح دون الإلهي إذا كيس عيدا ما دقرنك قف والبا ماشي عيربت قف ككلا ربت إني جرو جير جوكتو أو مال هذا جوكتنا مال هذا جوكي دونتا إلى هيدك أيضا حورة أو أن عندك بقي أو حتى قريقة أن سيدا أو نباح نيمبا قف كبناء نيقا هو حو هلا وحا أقوه رأي أقوه ناكسن وابدي مر حدان نفتا دا إيا مال كاقا لنبت قليني إيا قرو قاقي لغو قي يمدي إيا قرو قاقي نفتا دينا لغو قينا إيا مال كاقنا لغو قو قادنا آيو قف كشهيدو هرت وعدك قف كإنو الدقالما واجب مقدس أي كتهي وعدك وعلى ربع مرك عيدا ماذا قرن كويدين دبت تاجينهين ويدين هرت تاجينهين ويدين كرب تاجينهين عدين كنا سيدا سو كلا الربعين أت كوا نجا مغنى إنه كوا صبيرا عدون كنا بيش أتكوا ودان نكسي ودان وحلا على وح أنهلي كرنا تاكلين ويدين لسه جاري دونا إله إيدين كيس تاكلين كلي ما هن إله إيدين كيس ويدين ما دونا وان إيدين اللي جوجي دونا أتبدو ما سنتين بل من بري هوم كامل تي في مقدسه سمعني سايكل بالليجي ستابلي. بيه التكرير أما يستروا حناي أرضي كل التقاب أونلاين اللي هو استعمالي إنترنت كا ماي فاي إنترنت سامتيل. معميل. كجش بحر موين كإنترنت كيكو هذا الكحديق هل بره هل فرجيس أو هل لباتن بقول كي بقى إنترنت دبال مرينا أو ديرادا.